kusoo dhawaada tawadayaal wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV madaxweynan waxaanu ku falanqaynaynaa barnaamijka magaciisu yahay habka ugu haboon oo looga faa'iideysto isticmaalka baraha bulshada oo ay noogu marti yihiin dhalinyaro aqoonyahano iyo dhalinyartiina kale deegaanka waxaa dhinacayga bidix fadhiya cabdiwaasac aadan oo ah bare jaamacadeed qaybta caafimaadka waxaa ku xiga injineer khaalid maxamed oo ah aqoonyahanka dhalinyarada deegaanka iyo injineer guuleed aadan cabdi kusoo dhawaada madasha marka hore barnaamijkeena wuxuu daaran yahay habke ugu habboon oo looga faa'iideystaa isticmaalka baraha bulshada maadaama oo hadda baraha bulshada inta badan anshax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay bulshadeennu inta badan weliba dhalinyaradu ay si qaldan u fahmeen maanta waxaanu madasheena kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo muhiima innaga oo kolba qodob falanqayn doona hal qofna codka markaas siin doona insha allah marka aynu ka horeynna qodobkeena ugu horeeya waxaan siinaynaa injineer khaalid qodobka koowaad macnaha injineer saameyn inteeleg buu ku leeyahay baraha bulshadu bulshadeena khasaare iyo faa'iide inteeleg buu bulshadeena macnaha u leeyahay baraha bulshada marka la eegto fikirkaaga adiga su-aashaas maxaad mataqanaay aad kaga jawaab lahayd waa maxay faa'iidada iyo faa'iida darada baraha bulshada dhexdeeda su-aashu waxay tahay anoo ku horeynaya faa'iidada baraha bulshada waxa weeyaan waxaad arkaysaa dhalinyaro daafaha caalamka kala joogta oo jaamacada ku dhiganaya online waxaad arkaysaa dhalinyaro kala duwan oo treiningi ku bixinaya waxay ka mid tahay waxyaabaha baraha bulshada faa'iidada sidoo kale waxay faa'iido u ah oo baraha bulshada bulshadu ay tahay inay kusoo gudbiyaan dhaqanka diinta iyo afkaarta siyaasadeed qofku aaminsan yahay caafimaad qabto intaasna waxay ka mid tahay faa'iidooyinka baraha bulshada sidoo kale waxaa jirta in qofku uu soo gudbin karo aqoon kororsi isagoo isticmaalaya barihii bulshada uu adeegsanaya aqoon kororsi faa'iidooyinka baraha bulshada ay leeyihiin waxaad ka dheehan karaysaa Itoobiya ama deegaankeena Soomaalida waxaad aad ogeydeen in isbeddelkan xabad iyo qori toona una ku iman laakiin waxa uu ku yimid oo ahaa baraha bulshada iyo dadkii ka kacay caalamka oo baraha bulshada saameyn ballaaran ku yeeshay dibeedna isbeddel deegaanka iyo dalkaba laga keenay waxaan ogsooneyn in baraha bulshadu ahaa kan Itoobiya ka dhaliyay isbeddelka waxaad dareemaysaa marka waddan dhan iyo dowlad dhan inuu ku kalifay in isbeddel uu yimaado oo ciddii xilka haysay inta laga qaaday cid kale loo dhiibo waxa keena waxay ahayd baraha bulshada baraha bulshadu hadda wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu saameynta badan baraha adduunyada maanta aan joogno waxyaabaha bulshada lagu marhaababin karo ayuu ka mid yahay sidoo kale meel bulshada lagu dhisi karana uu yahay faa'iida darriisa waxaa ka mid a in baraha bulshada ah kusoo gudbisid waxyaabaha shaanxuma diin ahaan dhaqan ahaan iyo qof ahaanba sumcad ahaan hoos ku dhigaysa in adigu kusoo gudbisa baa dhibaata qabyaalada oo kale waxaad arkaysaa saameynta ugu ballaaran ee maanta deegaankeenna taal waxaa taalla kuwka in qabyaaladii oon marya loo xidhin lasoo dhex dhigayo bulshada dhexdeedii baraha bulshadu waxa weeyaan meesha haddii shay lasoo dhigay intaasoo kun oo qof oo baraha bulshada kugula jirta iyo kuwa ku taageeraysaba ay arkayaan marka inteen leeg bay saameyn yeelan karaysaa xabaddu hal qof bay dishaa laakiin halka boosti waxaa saameyn ku yeeshaa bulshada dhan xabaddu maadaama hal qof dilayso halka boosti ee lasoo dhigana saameyn ku yeelanaya bulshadii qofka muhiim waxa muhiim u ah dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax wanaagsan uu kusoo gudbiyo baraha bulshadana uu noqdo meel uu ilaahay uga cabsado oo qof bilaadana uga cabsan afkaarta siyaasadeed caafimaadka qabta ee bulshada lagu dhisayo laftida in lagu soo gudbiyo waa waxyaabaha faa'iidada u ah ayaa ka mid a iyarano kusoo noqonaya deegaankeenna waxaad ogeydeen laba meelood baa niga tusaya baraha bulshada shalay waxaa jirtay life lasoo galo oo hooyada iyo masaakiinta iyo dadka lagu caayo oo lagu aflagaadeynayo iyadoo loo maraya waxa weeyaan baraha bulshada sidoo kale waxaa jirtay in baraha bulshada lasoo dhigayo dacayadaha dowladdii xilligaa jirtay taasoo kaliftay markii dambe in deegaankan iyo dalkanba ay ka talinaysay in laga qabto dowlad cusub iyo isbeddel cusub u yimaado waxaad ka dhahan karaysaa baraha bulshada saameynta ku leeyahay adduunkana maanta joogno faa'iidada iyo faa'iida daraduna waa intaas waxaan ku rajeynaa haddana in cabdiwaasac oo ah bare jaamacadeed qaybta caafimaadka waxaan weydiinayaa isla su-aashaas saameyn intee in leeg buu bulshadeenna ku leeyahay social media loo yaqaana ama baraha bulshadu waxaad u kala saari markaa dhinaca khasaaraha iyo dhinaca faa'iida sidaa injineerka oo kale markaa cabdiwaasac kusoo dhawo markaynu baraha bulshada ka hadlayno
ويفربدين براها بالشد وحكم بذا فيسبوك وحكم بذا يوتيوب وحكم بذا واتساب وحكم بذا انستغرام وحكم بذا تويتر لما أنت ذو حنديك كرا والسوشيال ميديا هذين وعندو لابدي يكون يتدوي طبعا كي دراسات لسمي وحشاجة يا بقول كي باللبي طبعا إن أي كرديد كاستعمال السوشيال ميديا جارهان مثل كسومالهان إنه أذكى استعماله فيسبوك سدوا كله هذا دكتو دراسات شنس نكور لقد ياري دلكاسي كندا waxaa sheegaya in tirada dhalinyarada ama daad ugu badan ee runtii isticmaasho social media ga inay u dhaxayso daada 16 ilaa iyo 25 wadaadu ugu badan soo kale daraasad Trukova oo ay sameysay Global Digital Insight sanadkan 2022 wuxuu sheegaya 4.5 bilyan inay isticmaalaan baraha bulshada ay dadku ku wada xiriiraan ee loo yaqaan afka qalaad social media ga waxaan jecelahay marka inaan u kuur galo su'aashayda waa baraha bulshada ay dadku ku wada xiriiraan maxaa faa'iidada uu u leeyahay iyo sidoo kale isticmaalka dhankiisa xun muxuu yahay aynu isla qaadanno mid markaynu baraha bulshada ka hadlayno inaga ahaan midka aadka inoo saameeya waa Facebook ama midka aynu badi aadka u isticmaalno waa Facebook waana midka aan dhihi karno social media ga Facebook ga iyo waliba hadaan ku daro TikTok waa baraha bulshada aynu aadka u isticmaalno hadiin Soomaalinahay gaar ahaan dowlad deegaankeena Soomaalida hadaan u gudbo su'aashayda ah dankiisa wanaagsan markaynu isticmaalno maxaynu ka dhigi karnaa waxaan ku soo koobay runtii afar qodob baan ku soo koobay qodobka koowaad waxa weeyaan social media gu ama hada Facebook ama hado Instagram ama hado si guudba social media gu waa meel lagu kala war helo waa meel runtii waxa jira lagu kala war qaato su'aal hadaan dhan kala u dhigo social media gu hada dhalinyarada kale wuxuu yahay maqaahi ama meelaha aynu dhigi karno cafeteria gu kale sababtoo ah waxay noqotay social media gu meel afkaarihi isku weydaarsadaan waxa uu noqday meel daawul waxaynu maqaahi u naqaanay in dhalinyaradu isku balansadaan ku sheekaystaan afkaarahooda isku weydaarsadaan marka hadda social media gi wuxuu isku bedelay meeshii booski maqaahida inuu buuxiyaan mudda dhalinyarada oo qaabahan meel afkaaraha isku weydaarsadaan sidoo kale waa meel halhabuurka ama qofka hibadiisa uu ku soo bandhigo haday tahay hibadiisa faneed haday tahay hibadiisa aqooneed iyo haday tahayba hibadiisa gaarka waa meel runtii uu bulshada kula wadaago hibadiisa qodobkayga saddexaad wuxuu yahay ganacsatada markaynu ka hadlayno waxay noqotay meel ay product-ka ku soo bandhigan waxaad arkaysaa ganacsi xaruntiisu yahay Hargeysa tusaale waxaad arkaysaa product-kiisi qofkii oo magaalada Ninjigjiga isku jooga uu ka dalban karo taasoo markaa ganacsatadii product-igii u fududeynaysa inay iyaguna si fudud adeegoodu ugu soo galo soo xagga ganacsatadana waxaan dhigi karnaa faa'iido weyn bay runtii ku hayaan xiriirka bulshada oo ah priority ahaan number 1 noqonaya waana midka waana qodobka la dhigi karo oo qodobka ugu muhiimsan ee hadda la dhigi karo faa'iidada koobaad ee maanta ay bulshadu ku haysa baraha bulshada waxa kamida ama ugu muhiimsan xiriirka bulshada keenna maanta ee wadamada reer galbeedka jooga keenna ka fog iyo ka qaraabada ahba meel ay runtii su fudud ugu wada xiriiri karaan abwaan kamida abwaanada deegaanka Soomaalida caanka uga ah abwaan shaacir la yiraahdo ayaa mar uu ka hadlayay dhanka wanaagsan ee baraha bulshada wuxuu sheegay waqtigii 90-yadii inuu aaga barbara deganaaba filaya sidoo u dhigay sheekada wuxuu sheegay
in walaalkii oo Saudiiga jooga in uu fariintiisa gaarsiiyo ama si uu la xiriiro inuu u maray track dheer tan iyo darraba aga intuu ka soo dhaqaaqay suu sheegay waliba abwaanku wuxuu yiri waqtigaasi telefoon waxa iigu dhawaatay magaalada darraba si aan runtii fariintayda xagga uga diro walaalkii u gaarsiiyo waana dareemi kartaa fogaanta intaa leeg runtii aw loo qabay haddaa u gudbo dankiisa xun dusanagu san horeba u sheegnayba social media waa midi laba af leh dhan wanaagsan iyo dhan xunba uu leeyahay walo waqtiguna uu igu gaaban yahay anoo soo koobaya qodobkaygan ka dhalinyaro ahaan waqtiga oo dhankiisa xun waxaa ka mid a waqtiga uu inaga cuno daraasaad shan sano ka hor waddankaasi canada laga sameeyey wuxuu sheegayaa in celcelis ahaan laba saacadood ay isticmaalaan dhallinyaradu social mediaga waana dareemi kartaa waqtigu muhiimadda uu leeyahay caafimaad ahaan runtii wuu daran yahay oo runtii waa dareemi kartaa haddaad adabti garayso isticmaalka waxaa kugu keenaya stress badan baa kugu furmaya waxaa kugu dhalanaya inaad marwa li doorbido keli iyo inaad jaad doorbido ood keli isku goobto hurdala-aan baa ka mid a isticmaalka badan ee foorarka ka mid a qodobka kale aan rabay inaan ku soo koobo waa brobagandada dhankiisa xun waxaa ka mid ah brobagandada in wararka been abuurka lagu faafiyo ha haato in dhaleecayn lagu dhaleecaynayo shakhsiyaadada caanka ah weliba iyo in warar been abuura oo dalka iyo deegaanka waqtigaasi lid ku ah ayaa ka mid a dhankiisa xun si kooban qodobka inoo kusii gudi jirna waxaan u wareegaynaa guuleed oo isaguna tusaalahaan bal fikirkiisa wixii ka duwan sidaa shee sheegeen labada xubnooda hore aan maxayn ku wareegaynaa sidoo kale waxay soo taabteen dhinaca wanaagsan iyo dhinac xun qodobka isla waafaqeen anshaxoo kalaa ka mid a injineer khaalid oo kale wuxuu sheegay qabyaaladoo kale dhinaciisa xun cabdiwaasac dhinaca faa'iidada la noo sheeg waxaa ka mid a dhallinyarta ku caawiyso ganacsigoo kale dhinaca xidhiirka bulshada ku wada xidhiirayso adiguna bal maxaad ku dalaad injineer guuleed fikirkaaga macnaha isticmaal intee saameyn intee leeg buu ku leeyahay bulshadeenna social media waxaan loo yaqaana ama baraha bulshadu khasaare iyo faa'iido adigoo kala saaraya daqiiqadaagana ka faa'iidaysanaya anoo soo koobaya waxaan baraha bulshada la yidhaahdo ugu horeyn waxa uu soo shaacbaxeen sanadkii 1995 ayaa markii ugu horreysay baraha bulshadu bannaanka yimaadeen meelahan hadda ugu caansan labadan ab ee ugu caansan ee facebook iyo twitter mid wuxuu soo galay caalamka 2004 kan kalena 2016 buu china ka bilaabmay 2017kiina caalamku gaaray facebook iyo tiktok waa labada soomaalidu guud ahaan aadka u isticmaasho weeye labadaas ab haddii aan xoogaa yar dul istaago wadamada ugu badan aadka ama dadka ugu badan ama useriska badan leh labadan ab dadka ugu isticmaalka badan leh labadan ab tusaale ahaan facebook oo kale wadanka ugu isticmaalka badan leh waa india waxaa isticmaala 250 million oo qof aa isticmaala waxaan ognahay india oo wadanka labaad caalamka marka la fiiriyo wadanka labaad ee ugu dadka badan marka laga tago china 10 dal waxyaalaha mucjisada leeda arkaysa waxaa ka mid a 10 dal china kuma jiro oo china waxaan ognahay inuu yahay wadanka koowaad ee caalamka ugu dadka badan leh abka tiktokna waxa iskale shirkad ku taala wadankaasi china ayaa iskale soo kaalinta labaad waxaa ku jira maraykanka ama u s a oo waxay noqonayaa dadka isticmaalaya 240 million facebook keliya markaan ka hadlayno kaalinta saddexaad waxaa ku jira brazil oo iyadna waxaa isticmaala 139 million oo qof aa isticmaala kaalinta afraad indonesia ku jirta 136.96 million oo qof aa isticmaala sidoo kale africa markaan eegno kuma jirto 10 wadan ee ugu horreeya kuma jiraan tiktok oo kale isla sida facebook tiktok waxaa kaalinta koowaad ku jira india waxaa isticmaala 119.3 million oo users baa isticmaala kaalinta labaad sidoo kale waxaa ku jira
مريكان باكو جيرو ساغالي سودان دبي لخ استعمالا كان سدخ حاجه واخا سو غالاي ماركا تركي با سو غالاي ودانكي سميي كوما جيرو توانكا ان ودال اوغو استعمال كبدل له جينا كوما جيرو وانا ودانكي سميي تيك توك شركه تيك توك وحنا امسنناي او واخا ويي waxa laga sameeyay oo leh wadanka China iskale sastirtid kuma jiro toonki wadane ugu hadii aanu maado su'aasha in faa'idada iyo faa'ida darada labadan ab khaasatan si guud Soomaalida ay ku badan tahay faa'idooyinka baraha bulshada waxa kamida baraha bulshada horta Soomaalida waxa tiraa war la helay ba talo la helay ya talo la helay waxa ku fududaanaysa inaad wax gudbiso inaad si fudud waliba wax u gudbiso laba faa'iidadiisa waxa kamida shayga aad gubinayso kharash badan ka galimiso oo waxa jirayna kharash yaraan aad buu koobaya soo kale qofka isticmaalaha ah isticmaalay macamal ah oo qof bilaa amal ama mar wax buu qoraya marna wax buu ka akhrinaya oo asaga laftigiisa baa isticmaalaya mar like buu ku jira mar share buu ku jira marna comment weyn soo xagaana waxaad ka arkaysaa qofkan بلا عمل معها أو حوي استعمال كيسي ووضعنا صدق له فايدين كواحد كم لنا قيمين كرتو دتك أما س دتك سيء في كريان صالحن هدي هذا دو سيديسو حب واحد وين كرتو دتك عسي في العلين تك حاجة إما نسيت دتك وفكر هذا هذا مسيد هذا ما أنت كوب بهزو بره بلش هذا واحد هلايسا معناها في العلين تدتك معناها شيء قاعد على ضد الواحد كأمزين هي. معناها فكر كذا. فكر كذا. أدي أدي أدي. سدوك سدوك خلاص. فإذا اللي سيبان كوجنا سوق ولا بقالة. وحنا عرقنا أدون كواحد جرا بقالها مركز الله حظيو. بره بلشت واحد نقطة ميلها أت كل لغة فإذا. تصالحن كوفيد كم كأو دعوة كلا لو كن سجالية طبعا. شركة اللي ده أمازون واحد كوش قيسة هب أونلاين آه. أما جنا حسيكن إي كوميرس سيستم كلي رهدو. سند كاو حكي فائدي رقلا أدو فر بدن بيك فائدي دي وحكي دكتي إنك أونر كا أمازون إنك أوجو هنتي دبلن دنيا ده وحن فيلا يعني إنه لو بقولوا بليون يو إس دولار إنه هيستو مركا وحكي دكتي سا جناحسي إنه دنيا رضو كلا إنه مال عي كجب حن عمل أنت أو سيفدوت هديات برودكت كات سوي بس أما شركة هوا وينه كلا productivity dad inay si dib u xaysiisan karaan oo halka ku baahin karaan taasina waa faa'iido dhinaca ganacsiga halka khasaaraha markii loo yimaado baraha bulshadu waxa fudud sidoo kale dhinaca marka la eego inaad gudbiso waxyaabaha in lagu gudbiyo beenta in lagu gudbiyo diimaha khuraafaadka ah in lagu gudbiyo way sahlan tahay soo dhinaca waxa aad arkaysaa marka qofkii ee beenti iyo diilantiiba waxa noqonaysa laba shay oo aad u daran noqonaysa bulshadii ay ku darnaansa sidoo kale waqti dhumis ballaaran ayaa ku jira oo waxa weeye waqtiga intiisa badan waxa laga yaabaa dhalinyarada inay gelisaba asaga oo isaga ku furto sidoo kale qaraabo gooshnimo ayuu keenaa marka qaar oo in xiriirki aad qaraabada la lahayd ama dadka xaasaska la ragga xaaska le ee xiriirka ay la lahayeen waxa weeye xaaskooda inuu yaraado way kaga mashquulaan inta badan baraha bulshada waxaad arkaysaa dhalinyarada inta badan isku timaada meelaha lagu caawiyo ama dhalinyarada ay ku sheekaysato 10 wiil oo dhalinyaro ah oo wada fadhida oo midna mid la sheekaysanayo inba arkaysaa nuulba ay ku mashquulsan yahay wax way baraha bulshada sidoo kale naftada inuu khatar geliyo waa qayb ka mid ah dhibaatadiisa wax way darawalada baabuurta wada oo kale inta badan waxaad arkaysaa darawal isticmaalaya caalamka markii la qiimeeyayna khasaare fara badan ayuu dhaliyay anaga barnaamijkeena ku sii soconaa habka ugu haboon ee lagu faa'iisto in isticmaalka baraha bulshada si kooban waxaan jeclaa inaad mataqanay aad taabato macnaha faa'iidooyinka uu leeyahay dhinaca fursadaha shaqo waxbarashada iyo ganacsiga macnaha inaad xabad xabad u yar dul istaagto macnaha shaqooyinka fursadaha laga sameyn karo waxbarasho ahaan waxyaalaha wax lagu baran karo ama laga faa'iideysan karo sidoo kale ganacsi ahaan macnaha oo shaqadiisuna soo hoos kaliya labada qodo macnaha shaqadii iyo waxbarashadii qaabkee lagu faa'iideysan karaa balaa bulshada ama dhalinyarteenu ay ugu faa'iideysan karaan macnaha waad mahadsan tahay su'aashu waxay tahay qaabkee looga faa'iideysan karaa ama dhaqaale looga dhalin karaa
براه برشدة براه برشدة وحويان سجلفتي سواح كده لينكر تدق عليه كمان كم قاعدة ساسوية هاي وحضرك السابري هي هرة هذا مهمة وحويان كمبر بلنا سمين وقت يجي هرة يفرسد هذا شرتة يوقت يجي هرة سوامالد هذا شوكتا مركا قارو حسلا هذا ملا وقت يقولك فايدة بضناين هذا وأي وقت يجي هرة واحد فرسده هي السنة دو أخرده واحد فرسده هي السنة سكول تكتيد واحد فرسده هي السنة قرابة الدوقات واحد فرسده هي السنة تاسو فرصاد مركا ساعدنا كاسو هري ترين تقضية ساعة كلا وأي قصر هاي إمك واحد لقي يابا قفكم مركو شقده كتتقو وحافظ يتقو وحال لقي يابا مركو سأو تقو بيسون سلاد بتكن وبراه برشة فرا وربحين تتعلو أركو وأيو إنه سلاد تكدو وقتي سلاد تكدو مركا قار وحو كدور بداية إنه بالأركو براه برشدة وحياة لعسوبة يسوكرين أركو يقدر بداية مركا واحد دري مكر صديق أنا هان هلكو جالسين هي براه برشدة مركا أنت هكني ما إنه ضد كيوردن ما دام يكون حريه براه برشدة قفك كان عصديه وحو سهل إنه حيس يستعجب كيس عمله بجس تكان كتالا أما مهردي ستالا يسوق حريسين هي براه برشدة براه برشدة رود فرصتين مو يعني ضد كقول لك تبدو ما ضد كقول قبيلة تبدله نكرير هبل كشاكية نكشيفهبل بعد الشيك الشاكية نيكا كشاكية أنا وحمان هرين نيكا كشاكية نوعاس بروح هلا لايك توقف بدن واحد دريم يساب بلشدة كنا الديجان كان إني ديره قليان قبيلة ده قيب كمل وبره بلشدة لو صبنا دقي إن تحسنوا حويان حيابها فائدة در هذا يبربلم ك أنا ما قرني يعني ده نو عن تايدت كأنه مدبره بلشدة كسر هاجو برد وتيمد يما قرن كرو لكن واحد رجينا إن شاء الله تعالى سندد صبح صوص على وحيابها قار لقب حدانه ولا نقد دانه ضد البحي وهي أرقة وهي قبيل كسوق هو ببرو بلارنيا مركو بلارنا قف كسوق ولا سوق جلي واحد ولا قونتي سي يعلم جيسي إيوه يا رجل مجلسي مركها مع دام بروشدة يدان أي تعلو واحد ويان بريه بروشدة قف كي كان عصدها واحد وسهل أنا نسينه أجب كيسي وحيابه يسي إنه كوه يسيس واحد نوجي مختيار ده هراني تفيه ده الواحد يسنتري يدل لقى قاضي نقلب بدل لكن ده يسون نقلب بدل لقى قاضي وحوف فرن وحوف فرن يا بيج أما فيس أكون بفرن يا مالك نستوح وساح يسين يا جب كيسي وحارك يسمر كم يجي يسيم هردي يسيل لقى سلوح بحسمي مركا دقارها قيبل وسمين كري كمتها تلا بعضه حويان دينته مبدأ دينته وحويان مبدأ آمنات وإلى سبحانه وتعالى إنه سودي بن محمد صلى الله عليه وسلم ولا ربع عيد البيض لوسي فيديو أما فيسبوك هالنقطه أما أوراه ميل أتكتر هالنقطه تحسن وحي سهل يساين ضد كي هدو لما رحبا بالله ما دام وحدا واحد ريم يساين ينتقدين ديمه ميلها قارنا دي ليسكو نينا ليسكو دباتي دينة مسلم كلفت ليسكو دباتي يو أرقاقح بروبلم يا قرح يا دباتي يا بروبلم نوع عاسين بلوشيد دحي ذي لقد حبوا تحسن وحي سهلنا نسا حويا وما دينا بربرتا سهلنا نسا مركا ضد كاين لقد نسا دينا هنقف كي أقون دينا اللي إنه سوق بيو براه برشدة كيانا واحي كينيسا إن دوت كاين نقضان دوت برارك في عن لي ووحو ناكسين هدو لقى فلان كرا دين هان ها دين تاكا برطان معنى السيدي اللوغو باقن كرا ورقا بين أبورك إي برشدة براه برشدة ورقا بين أبورا وبراه برشدة متخنا كويرون تأهابا إن وحجرا متخنا دافنا معنى بين تمركا باتنا وحدد كنا رنبو تخنا ودوادان وحا تاجرتا إنه يوين كم تقنع عين حافظها شوقي يعني معناه تي في يومالي رنت كبعيس معناه إني داولان أمريكستان وحان مقلي متقنع عين حافظ ده إذاعة شاركة يعني هو يكمل دي متقنع عين أي ويديني شيء معناها محل صوره في فيسبوك وكلام معناه ومركا وركي رنتها أي كحوك بتين كوي بين تعامة مركا ميمتو شو حتاي سيدي لوجو باقن كرا وركا بين أبوركا إبراهيم شده horta wax kasto daragto inta badan xaqiiqada iyo benfica ta horta runima gaadhi tirada Soomaalida waxa weeye markasta waxaad arkaysa in bentu ay ka saameen badan tahay ka gaaritaan badan tahay in xaqiiqada ama warka xaqiiqada ah mihnadana kulli waxan aaminsanahay in loo daayo dadka waxa weeye ay qusayso waxa weeye xaqiiqada ku shaqada leh ee tabin kara waayo daaymka inaad gudbisa war waxa ka xigta kaliyata sida ashaqtay inaad een facebook account la hato oo soo xigato hebel wax yiri laakiin waxa laga yaaba qofkaasi de inuu mararka qaar aragtidiisa inuu soo gudbiya laga yaaba inuu soo gudbiya laga marka waxaan aaminsanahay waxa looga baqsan kara kaliyata laba qodob uu koow in ilaahay laga boqo waxa weeye qofka dhalinyaradii ilaahay soo tudo iyo in mihnadan
saxafada looga dambeeyo dadkii shaqadaas lahaa labadaas looga baqin karaa aan dhihin karaa aad u mahadsan tahay Absalaan si saaxiibaday ka dhawaajiyeen Guuleed iyo Khaalid kulli inta ugu badan way ka hadleen sideebaynu uga baaqan karnaa wararka been abuurka ee social media ka dhaca wax saa u sii badan ku darimaayo saddex qodob baan dul istaagi qodobi waa qodob social media waxa jira gaar ahaan hadii aynu dhahno Facebook oo kale bijij waxa jira public figure runtii waxa laga yaabaa inay ku xiran yihiin dad dhowr boqol oo qof quraayo badan oo deegaankeena jira bijij badan oo ay bulshadu ku xiran tahay in iyagana xoogga la saaro oo runtii message-ka ama wararka ay gudbinayaan uu noqdo mid xaqiiqada ku saleysan waayo runtii ay si fiican iskaga tafatiraan waayo waxa laga yaabaa qoraal yar oo runtii typing era laftigiisa ah oo ka qaldamay in runtii uu social media-ga dhexgalo seenu ogsoonahayna badi qoraayada deegaankeenu qaab ahaan way isku xirin oo waxaad arkaysaa in laga soo xigto hal qoraa iyo waxaad arkaysaa toban qoraa oo sii xiganaya marka in dadkan public figure-ka runtii bulshadu ku xiran tahay in waxa ay gudbinayaan message-kooda noqdo mid xaqiiqada ku saleysan oo ay Ilaahay ka cabsadaan qodobkayga kale xiga waxa weeyaan dawladdu inay xoogga saarto wasaaradaha warfaafinta waayo seenu ogsoonahay wasaaradaha warfaafinta waa inay wixii xaqiiqa ee xagga dawladda ah ee runtii social media-ga si been abuur u gala in sida ugu dhaqsaha badan wasaaradaha warfaafinta qusayso ay ka hadlaan qodobka saddexaadina waxa weeyaan de social media-gu horta account Facebook ah ama tusaale bartayda account-kayga Facebook-ga way adag tahay tusaale hadii aan inta magac kale ku qorto in sida lagu soo saaro shakhsiyan qofka uu yahay iyo in la ogaado account-kan magacan ku qoran cidda uu yahay way adag tahay soo marka muhiimaddu waxa weeyaan in Allah ka cabsi lagu daro oo runtii wixii xaqiiqa aad aragtay ee jira inaad faafiso kolay saddexda qodob aan ugu soo koobaya kolay waxaan ku sii galaynaa barnaamijka gabagabadiisi inaga oo ugu bitoona in barnaamijka gabagabadiisi talaan in saddexda in marti sharaf ee ku barnaamij ku martidaana in runtii aad baan ugu mahadcelinayaa marka macnaha fursad xagga waxaan idinsiin insha Allah in qof walba hal qodob macnaha ku soo koobo oo farriin ah macnaha uu bulshada farayo marka waxaan ku horeysiinaynaa in jira Khaalid oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka iyo qoyaanka deegaanka waxaan ognahay deegaankeena inuu ka jirto abaar baahsan oo ballaadhan oo duunyo qof kastaba duunyadu ka naxay baabiisa waxaan ognahay abaar ballaadhan deegaankeena ka jirto dawladdu maalintii ugu dambeysay ay godi joogtay inay ka hadashay waxaan u baahanahay dhalinyaro ahaan dadkiina halka ku tabaaleysan ee biyaha la bal hadii aan helno ay suurtagal noqoto in gudi dhalinyaro aan sameyno oo aqoonyahanka iyo dhalinyarta samafalka ku jiraan dabeedna aan sameyno 3 million oo dhalinyaro oo misado riyaal bixiya oo deegaanka laga aasaaso dabeedna 30 million waxay noqonayaan 90 million bay noqonayaan 90 million waxay manfac iyo biyaba u noqonaysaa dadka abaaruhu laysay ee problemkii dhibaatada u keentay taas markan ka gudbo waxa weeyaan waa fariin guud oo dhalinyarada deegaanka u diraya tan labaad ee baraha bulshada markan ku soo noqdo waxa weeyaan horta qofka dunida Ilaahay ka cabsani waa dhibaatinteeda lag qofka bilaadanka wax xakameeya ee ilaaliya ee uu ku jira waxa weeyaan iimaanka qofka hadduu iimaanka ka tago bas weeyaan cid qabanaysa male waayo baraha bulshada iyo Facebook la isticmaalayo mararka qaar baan la aqoon qaar baa 10 Facebook leh qaar baa 20 Facebook leh qaar baa 2 Facebook leh haddii la dhaho xakamee lama xakameyn karo laakiin qof kastaba maanta la garanayo waxa weeyaan oo baraha bulshada isticmaalaya waxa weeyaan bulshada wuxuu soo gudbinayaa horta inuu Ilaahay u cabsado oo fariin saxa oo ummadiisa anfacaysa ama information saxa oo ummadiisa anfacaya inuu soo gudbiyo
طلباتنا وحويان وحنفرية وحويان وزارة ورفافينتا إن قضب إن برشدة هديدا وحبيو شيغن بين بلو شيغن إذن كو حلو باهي برشدة وحي رنا حقيقة إتشرا إن دوسو قد بسين سيا بنتي يبربوغاندا دي دوتك كلاي ودين ميشا وقبحضو لكن هدي برحفيسكي لوغو تلقلي إنو سو قد بيو information كالسحضة وسو قد بيو وايو حويان إن وحليرنين أحنا إن هلا كبدي، علشان مركب اللي تشوفه بره برشدة وياه، تيك لو حيل لكن إن هلا إن أمسا كبدي، لكن مركب بره برشدة اللي تشوفه حويا إن إن هلا إن هلا كبدي، مركب هادين وزارة ده هلا، بروبوغاندا ده يبين تاب بافتاي، أيام إيش أيام نسا، إن طلباتنا حويا إن برشدة نودد نقول، إن دي إن وحويا دين هان حتى، دقن هان، إيوه حويا أقوان هان با، وضد أقوان تمرك لده، وضد إنت بدن كل يتا أقوان وضد واحد أركي سا information كي واربحين تا فيسبوك على صوت ديغو إن دادك قاركود بين تايرون مودين مركا واحان كاعصان يارا لنير تصوت ديغا سا وحيابها نوعاس إني تشوتيان طلبادو حويان داقن حمو براها بروشادها داها داح تيميد وليبنا تيك توكا قيبتا لداها داح تيميد او قبيلو لايف واحلا دوها انتي سوق لان قبايلو ينترتامي يالا وقفو ترتامي قبايلو ينهانكو ترتامان إن قفك بلادن كي سي سبا ومدن بوكا ميديا ومدن هذا حماته والله حمان هذي وناك سنتين ولا وناك سنن لأن يرتنوا عاصنوا حلايه وحويان برشدة إله وقاعب صدا برشدة نوح حلايه هاي لابد وقف على قاله يقول هالسنية إن تاجر الدودة إياه جينا دعان كدك تاني تشوتيان وقف كا أنت بدن وناك إياه حمان تكره ببرشدة لحد هذا منك قف كا كرلو قال برشدة نوح حلوقنا هاي إن شغل مصطفى وحويان برشدة صامريت بيري وحا بره بلشده وهاجب بيرد دتك حمحم نيكه وناكسن ما بهاجبه مركا انين نقون دتك حمحم انين نو هاغاني دتكينا وناكسن دينتي يا علمدي يا دتك اقونيهان كاين نو هاغان ايا مهمه مركا انتاسن كوسو غبغبنيا بلشده نها نقطو دد مركاستبه دغتودو تاغنتا يا وخي صحسن يا وخي خلدنبا فرينتيدا اون شي خاص وحي او ابارايسا دلنيرادا وحي نو اوغسونahay سند با سند كدنبيه واحد مقليسا شركه هبل aya waxay ka maarantay intaas oo kun oo shaqale almihim waxay noorta cashir ka qaadan karnaa covid 19 ki waqtigii xaaladan coronavirus ku oo gudahaan adduunka afiyay cashir baynu ka qaadan karnaa waxa arkaysa dad badan oo arday badan oo klaasidooda si direct u qaadanayay wa hadar kaysa tiknoolajiyada la isku dhaxmarsanay qaab online wa hadar kaysa jaamacado badan oo runtii door bidaya in ay wuxu online ku bixiyaan wa hadar kaysa boqolaal dhalinyaro oo qaab online ku qaljibinays marka fariintaydu waxay salka ku haysa baraha bulshada ama social media ga maaladaha tiknoolajiyada hay number ba marka ka dambaysay skill keenna aynu upgrade ku sameeyno haynu la jaan qaadno taasa marka aynu inoo sahli karta qodobkayga ugu dambeeyo wuxuu yahay isticmaalka baraha bulshada wararka been abuurka runtii dhax socday in runtii dhalinyaradu ay ka fuujignaadaan ay runtii diirada saaran inay wax wanaagsan ku gudbiyaan oo ay runtii isku weydaarsadaan ilaahayna in laga boqo wax weeye waafsaf laba afle baraha bulshadu oo wax weeye hadba sidii aad u isticmaasho iyo wax u goynaysa hadba dhinaca aad u isticmaasho iyo wax u goynaysa marka dhinaca wanaagsan in loo adeegsado oo wax weeye waa mar oo waxay bixinaysaa baraha bulshada markan dhinaca xun u adeegsano waa ku waxay naga bixinaysaa fariin fool xun bay inaga gudbinaysaa dadka dunida aynu kula noolnahay ama dadka waddankan aynu kula noolnahay waayo bulshada soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay bulsho leh dhaqan wanaagsan inaynu leenahay saas darteed in dhaqankeennaasi la dhowro in waxa weeye dhaqankaasi haddii wax la gudbinayana wax wanaagsan bulshada loo soo gudbiyo wixii wax laga faa'iidayo ama diin ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama dhaqankaas suubane waxa weeye aynu leenahay ha ahaatee
in dhinac wanaagsan loo adeegsado oo wax wanaagsan oo qurux badan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan laga bixiyo in laga fogaado waxyaabahan lagu horta nin qabiil nin ku faanay oo waxa weeye xagga u cararay kulli kaasi waxa weeye mangab qofkaasi waxa weeye laba qabaa'il oo Soomaaliyeed inaad barbar dhigtaa dee faa'iido badan ay keenaysa inaad leeg iyo ku raadsato comment wax wanaagsan maah marka ragga Soomaaliyeed waxaan u badiyeen dadkan meelaha qurbaha jooga ee qurbaha jooga hal fariin aan u gudbinayo wax kale hadii aan naga faa'iido weyno wax weeye arintaasi uun in ay joojiyeen waayo iyagu waxay haystaan dadkan banaanka jooga waxay haystaan fursado ay haystaan kuwa Afrika jooga marka in bulshadiisii ay ula yimaado ama dhaqaale ama cilmi labada mid baahid laakiin in dhaqan xumo iyo inuu dhaqankii ceebeeyay iyo in bulshadii Soomaaliyeed dhinaca negativity-ga wax ugu gudbiyo ma qurux badan marka guud ahaan waxaan dhihilaa in dhinaca wanaagsan loo adeegsado in xagga wanaagsan in waxaan loo fiiriyo ilaahayna laga boqo taasaan u dhalinaa tabaraha bulshada tan kale waxa weeye lamaha federaalka dalkan aynu ku noolnahay maaha oo kaliya ta Ethiopian Electric Utility ama shirkadda korontada ee Ethiopia waxay noqonaysaa lamaha federaalka afar weeye way Ethiopian Electric Utility oo ah qaybtan shirkadda korontada Ethio Telecom bangiga iyo Jibriil marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay afarta shirkadood waxa weyn afarta shirkadood ee ugu shaqaalaha ballaaran leh dalka guud ahaan sidoo kale deegaankana waa meelaha ugu shaqada badan leh ee bulshada looga adeego oo nolosha kuwad ee hadda adduunkan inuu joogno nolosha kuwad waa hawiyan waxaan noqonaysaa korontadii bay noqonaysaa oo biyihii wax lagu soo saaraya xataa koronta lagu soo saaraya cuntadii koronta lagu karsanaya waxa weeye wax kasta oo la qabanayo hal kasta oo la qabanayo oo waxa weeye koronta lagu qabanayo marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh xirfada korontada waxa dhan jir jirtay in dhalinyaradu ay ugu qararto kharashkeega oo yar xaqiiqatan markaan galiyay iyo maanta oo aan galayna kulli farqi aad weyn baa u dhaxay xagga kharashka marka leego iyada ka kharash badan oo ninka dublomaha ah jooga shirkadda leedka ama mushaarkiisu waa mushaar badan weeye aad u far badan weeye kuwa kale iska beda laakiin maaha meel laga cararo oo ay abaari taalo oo ay taalo maxaan ku dhahdaa bisaarada taalo maaha waa meelaha ugu mushaarka badan leh marka la eego deegaankeena hadda ahaan xafiisyada deegaanka aad bay uga mushaar badan tahay waxaad arkaysaa dee ninka ugu sarreeyo dhan kale wuxuu qaadanayaa mushaar 40,000 ka badan buu qaataa halka laga yaabo madaxweynaha deegaanka mushaarka nadkiisu inuu nin taab ahayn marka waa dhinac marka la eego oo dee ku waxay noqonaysaa dhinacii mushaaraadka iyo dhaqaalihiina way fiican tahay labana waxa weeye bulshadaadii iyadu ugu adeegaysaa waxa weeye halka bulshadu meelahan ay ka qaylinayso ama ha ahaado adeegii ay u baahnayd ama wax loo ha ahaato waxay noqonaysaa in la helo oo luqadii ba ku balaaya oo dadka Soomaaliyeed wax kala balinta iska deeso in waxa weeye xifaaltanku intu ku qaado bulshadaada iyo waxa weeye inaad ugu adeegto luqadaada taasa waxa weeye faa'iido kastaba ka wanaagsan marka dhalinyarada Soomaalida ee calan calaysa de waxa weeye waxa la yiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa xaq la laaban xuli kuma yimaadaan ba tiraahdaa dhalinyarada mihnadan leh waxa weeye inay aado way ku samirto walaalintay waxaan noogu dhan barnaamijkeena gaarka ah inuu ku hadlaynay habka ugu haboon ee looga faa'iideysto isticmaalka baraha bulshada waxaan filayaa kulli barnaamijka dawdayaashu inay ka faa'iideen wax fiican kulli ragga ka soo qayb galayna rag aad mataqana khabiiro oo cilmi badan inuu ka faa'iideen inay yihiin ban jecelahay wantaanu barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono waxaan ka tagaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.